horway lafta galeen dooni mayno banaan bax lagu soo horjeedo muddo kordhinta halka san ee madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiciis lafta galeen ayaa lagu qabtay isgoyska kilometer 4 ee Muqdisho dhalinyaradan ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed ee deedbaxa dhigay ayaa sitay boorar diidmaha iyagoo sheegay inaanan wax la qaadan kara ahayn muddadaas dheeriga iyagoo adkayay in ay lagama marmaan tahay in doorasho la qabto bayba geekatin isu goynay muddo kororsigii uu sameeyay madaxweynihii lafta gareen muddo kororsigii mufadaanu una may fadaanahay wal sharciye fadaana doorasho fadaana marka may baan ka baaqanay ama ku codsadaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya intii uu Ismaeil Araayo wal ku qabudu oo hafar geliyo wala ku socdo koonfur galbeed muddo kororsigii dooni mayno lafta gareen dooni mayno lafta gareen dooni mayno doorasho fadaana una marka insha Allah melanaha lafta gareen walaa isku kooy way ogi may ba ka kooy ee in shaqada dagaalka kooy geekana dagaal intii isku ka darso fadaay geek may ba dal gumu daraalay ne gudur bugu isu samay gudi oo shara gorod hay gi ay ma ka dib ka gareen madawini hor koor dal do Soomaaliya barki aan kooy madawini walwada ogay may la raayso oo mudan kin gumaadi mudan darta ne yiriri akon may la raayso dara wala bay do tii wada aragaani oo mudan wada aragaani kumugan adan gindili hele jor to may go go fadi dama de lawaki go go fama da ka mabon may fadana on doorshi go fadana doorshi fadana lafti gara doni mayno doni mayno lafti gara doni mayno mala wala do lutu somare ma go kosana adu si doorshi de gele ka gobo do si kamar wan si gara ma do ma tin shar dara ad markis qoyay oo mina december lamu ku tumis yeedki wala ri wala dibaatada shaqaagada bay dhaw ku dhidi umudbadan galay atanti daraad jimaad ay tishalay daraad wala aragay wala dhimaatada dhidi shirkin oo wada tashiga oo lindoni mina madawiniyalka maamul goboleedada mini mitlow madawiniga hor way lafta galeen dooni mayno mini mitlow madawina jamhuuriyadda doorshi fadaana dagaal maya fadaana korjeedna doorshi qof fadaana muddo kororsi baya muddo kororsi korjeedna madawina jamhuuriyadda fadaan madawina jamhuuriyadda fadaan madawina jamhuuriyadda fadaan madawina jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maayba ku sudaan intii supergreen ka sameey gudoomiyaha baarlamaanka saasamal ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya saasamal marka daymina nafti garee korjeed mu fadaan nafti garee dooni mayno nafti garee mar bilaay ku hayti bilaa marno beel ku roogno nafti garee korjeed mu dukoranasi oo suwado maadaama uu inoo reer koonfur galbeed oo nu suugeen nafti garee markii hore bilaay ku hayti man in baayno man la soo dhaweeyaano man si rajeeyaano nafti garee marabna hawe marabna maali marabna dhig aqwaas maalmaha magaalada Baydhab waxaa ka tagen xiisad u dhaxeysa madaxweynaha koonfur galbeed iyo mucaaradka oo ka soo horjeeda muddo kordhinta halka sano ee golaha wakiilada koonfur galbeed ay u kordhiyeen maamulkaas.